madaxweyne farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib shir weyne uga qayb galay dalka Turkiga. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu magaalada Istanbul kaga qayb galay shir weynihii saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo dalalka Afrika. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Istanbul waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Turkiga Mudane Recep Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda. Sidoo kale waxa uu shir la qaatay madaxdii ka qayb gashay shir weynaha oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaasha dalalka Ruwanda iyo Liibiya. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.